Cali Abdidere oo muddo 8 sanadood ka soo mid ahaa golihii deegaanka ee degmada Berbera isla markaana dhawaan dib loo doortay doorashadii dalka ka qabsoontay oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta wareysi gaar ah ku siinaya magaalada Berbera telefishanka Star ayaa ugu horeyn waxa aan wax kaga weydiinay toobarkii dhawaan loo qabtay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera magaalada Hargeysa loogu qabtay iyo waliba waxyaabihii lagu baranayay aan aad iyo aad baad u mahadsantahay waa su'aal aad u fiican horta marka hore seminarka waxaan ka soo faa'iiday wasaarada fara badan oo dowlad dhexaha joogay wasaarada arrimaha gudaha wasaarada maaliyadda wasaarada hawlaha guud adoo ilaa 10 wasaaradood GBLG-ga ayaa ku joogay qof kasta rool buu leeyahay golaha deegaanka rool buu leeyahay wasiirada arrimaha guduhu rool bay leeyihiin wasiirka wasiir kasta 10 wasiir joogay midna rool buu leeyahay xeerku wuxuu ka siinayo maanta waxa seminaarada rool nolo qaban jiray kaga duwanay anaga oo qowna qaban jiray seminaarka wasaaradii ee waxaan xaq u leenahay dhageysan lahayd may joogi jireen oo way ka maqlaan jireen goobta laakiin anagoo waajibaadkayga waxbarashada caafimaadka biyaha waxaan u qaabilsanahay anagoo anagu garanayna baanu soo noqon jiray laakiin wasaaradihii ay nala joogin halkaakana loogu dhigayo maanta waxay tii hore dheerayn 10 wasaaradood ee goobta fadhiya golihii wuxuu xaq u leeyahay bay dhageysanayeen iyagana loo sheegayo meesha lagu dhigayey annagana tii aanu xaq u leenahay ayaa la dhigayey xeer baa jira tuntiri la yahdo golayaasha deegaan ku shaqeeyo xeerka iminka waa la yar waxbaa laga yar bedelay laakiin xeerku berigii hore wuxuu ahaa xeer waqti la siiyey aqoon ku salaysnaa aad iyo aad u dhisnaa qof kasta wuxuu rolkiisa leeyahay qayaxayay iminka meelo badan buu leeyahay oo aan muujinay goobihii wax badan ay ka qaldan yihiin taana waxaa kaliifaya golihii iminka khadka ka baxayay ayaa dee macnihii degdeg u ansixiyey taana wixii ka qaldan waanu qornay seminaarkaasaan ku gudbinay in wax laga bedelo oo la saxo taana insha allah waanu ka shaqaynaynaa waxaan ka faa'iidnay wax aad iyo aad u wanaagsan cali cabdidheere oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada berbera oo aanu wax ka weydiinay howlaha shaqo ee ay qabteen muddadii dib loo soo doortay iyo weliba waxa u qorshaysan ayaa sidoo kale ku jawaabay sida tan dhiban cali cabdidheere waxaa jirtay inaad tahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada berbera howlo badan ayaa idiin yaalla ka guddi ahaan guddida aad mas-uulka ka tahay ilaa iyo iminka muddadii dib laydin soo doortay maxaad dhaqaajisay bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waa run waa su-aalayna aad iyo aad u muhiima wixii ugu horreeyay aan dhaqaajiyay waxaa ka mid ah arrimaha bulshada ka bilaabay guddiyada xaafadaha 5 xaafadood baan ka bilaabay guddoomiyaashooda xoghayayaashooda ku-xigeenadooda dhallinyarada qaar ka mid a weliba xaafadaha dhallinyarada qaar baa ka maqnaa laakiin aduu sasa xoghayaha ku-xigeenka guddoomiyaha in badan baanu wada sheekaysanay ka waraysanay xaafadahooda qolo walba xaafadooda iyo marxaladooda caqabadaha hortaagan iyagana wada shaqeyn wanaagsan kasoo ka bilownay iminkana insha allah shirar kaloo badanna waanu noo harsan waa qabaana insha allah ilahi naftiina u daayo cali cabdidheere oo ka mid ahaa xubnihii golaha deegaanka ee degmada berbera muddada 8 sannadood ee hore isla markaana ahaa xilligaasi raggii diidanaa inuu meeyarka noqdo meeyar cabdishakuur maxamuud xasan doorashadii dhowaan la doortayna ahaa raggii ugu horreeyay sida weyn ugu ololeeyay isla markaana dib u doortay ayaa waxaanu su'aal ka weydiinay sababtii uu hore ugu diidanaa iyo sababta uu hadda dib ugu doortay meeyar cabdishakuur maxamuud xasan cidin isagoona tilmaamay sababaha uu dib ugu doortay marka u horeysa doorashadii hore waxaan ahaa xildhibaankii koowaad ee cabdishakuur kursiga inuu fulo diidanaa baan ahaa markii la doortay 12 mudanaa doortay annagu ilaa 5 xildhibaan oo weliba ka soo jeeda deegaanka bariga berbera banaankaanu fadhini markii la doortay ilaa doorashadu waa haldheeri weeyey la doortay waa la shaqeynay waa la garab istaagnay maanta waxaan ku raacay ee ugu dadaalay anigu inuu fuulo kursiga kow waxaa ka ah dee berberadaasa ku muuqata adaa soo dhexmaraya dee berbera wuxuu berbera ka qabtay ilaa ummad baan u dhaartay waxaan u arkay inuu u mudan yahay kii fuuli lahaa maanta kursiga ee ku soo noqon lahaa waayo halka hore markii hore
suuhalka uga qaadabaan ayaan taageeraa geesta kale Cali Cabdi Dheere waxa uu fariin u diray xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera iyagu ka fikir duwanaa markii ay dooranayeen Mayor Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan isagoona tilmaama ka bixiyay in laga yimi xilligii ololaha doorashada kursiga mayorkana uu hadda ku fadhiyo Mayor Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan waajibna ay ku tahay xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera inay si wada jir ah ula shaqeeyaan 13 ka xilibaan fadhigay noogu hor fadhigay labaad fadhigay lagu doortay fadhigay labaad 13 ka xilibaan oo dhamaayeen waa isku duubanahay waxaan u arkaa inay la shaqeeyaan garab istaagayaan iyagana waxaan kula talinayaa hadii wax jiraan inay garab istaagaan sidaan u garab istaagna marka محمد عبد الله سوفر ستي ستار تي في بربرا حول هذا لاعقو حرفضها علمي كوري واهنا انكو حرنو دقدق يحل قدشدا حسلشدا امانه حقيقي دهبشيل باكو عانه قدرشد دهبشيل كو هي لاعقتا دي دهب اديغا ونسولو نقل كاد كو نوليد الباب كيسه جوغنا اير فرينتا لاعقتا دا كايغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحسوسار حنانكي بلشدا حيركنو اسلام يو مانتا كو حسليه diga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiraa account kaaga dahabshiil bank international adiga casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group